هيئة معرينة مسيبوين كقرن كصوماليات اي صدمة ايا غرغار بن آذنما او لوغو تلقالي دادك النقول اي علادوه اي ساميين غارسي سي مغالدة لاسعانود اي حرونة قبل كصول غرغار كان او غاري يشن بقول او تن او راشين اح ايا قيبك ادالاد قرمتك اي هيئة صدمة افيدي سي شعبك لاسعانود تن يمركي اي بلودين دقالدي كدع اي مغالداس مسؤولين كترسن مامولك كميلغارك اح اي قاتومو يكن دقمد لاسعانود ayaa hay'adda sodmo uga mahadceliyay deeqdan agaasimaha guud ee waaxda gargaarka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka dr abdirashid maxamuud xasan ayaa ka warbixiyay gargaarka ay gaarsiisay hay'adda sodma magaalada lascaanood macaawino ka timi jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo anigu aan waday oo aan bartan keenay anigoo ah agaasimihii guud ee hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maayir waxaan kugu wareejinayaa raashin cadadkiisu yahay 497.93 oo raashina adigu waa 510 oo raashin ah wuxuu isugu jiraa raashinkan noocyadiisa raashinka noocyadiisa kala badan sida bur iyo qamadi iyo bariis mudane maayo raashinkan wuxuu nooga yimi dawladda jaynaha iyaga nagu caawiyay waxayna si toos ah noo yiraahdeen waxaad gaarsiisaan dadkaas reer khaatumo maanta anigoo ku hadlaya magaca jamhuuriyadda iyo safaaradda dalka jaynaha intaba waxaan leeyahay mucaawinadan waxay naga timid dawladda federaalka soomaaliya annagoo soo marayna sistemka puntland oo hadda uu nagala joogo agaasimihii guud ee wasaaradda gargaarka iyo sistemkan puntlandba raashinkan sidaa wada aragtaan wuxuu inoo soo maray dekadda boosaasaan kasoo dejinay waxaa nagala shaqeeyey oo noo fududeeyey wasaaradda gargaarka ee puntland maanta waxaan joognaa lascaanood maamulka cusub ee khaatumo waxaa garbahayga taagansan hore u sheegay maayarkii magaalada iyo sheekhulbeledkii iyo xildhibaanadii waxaana ku wareejinayaa raashinkaas anigoo oo wakiil uga ah hay'adda maaraynta masiibooyinka annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddoomiyaha hay-adda mudane maxamuud macalin ayaan bartan ku taaganahay oo aan ku wareejinayaa raashinka hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka soomaaliyeed ee sodma ayaa inta badan meelaha ay ku dhiban yihiin shacabka soomaaliyeed gaarsiisa deeqo iskugu jira cuntooyin daawo dhar iyo waxyaabo kale oo noloshooda ay ku sii kaabaan maxamuud soofaysane shabelle t v magaalada muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees